كما قشي شرعي قال الدنيا قد تكون ضد ملاقي نقطي شرفت المال بعالم كسر جوك تنسيق أيبيا نور ونعكس من بنشيق دونا وضلك يدات كدان واح توسنت يو دبل بكين ما حقائق ودن كجر ولا شيقو يرنتو الله سكو شيقو وحدات كمارك تنقض دفك مارك تقارم مهم وواحد ولد سيدو ودن كسو مالي منك أنه واحد دارا دان كل دارا نعاو حان كهذا دونا ريما دور ويقو خرس عرنت قبل كجيدا كسو دبل بكين ما يي كسو قررتي دولت طرالكا هو مالكتي ان قبصتي دغموينك بلد حاو يدبل بدكيد مايي يو يضلوا وان قال كهله دونا دبل بدكيد ما شرعي حانتا وارن بوليسكا فدرالك سومالي او خري انتربول وان قال كهله دونا اوديال مالمهان كوشري مغالده مقدشو ان يو دور كولا هان كران نبات سد ودن سومالي مركور ان حدان كوبلاونو xaalada ka socda Soomaali degmada Doolow iyo Balad Xaw sala socodna way ahaan dhanka dawladda federaalku waxay ciidan ku daabulaysay gobolka Gedo waxaan rabaa wax yar inaan ka dhageysiyo nin kamid dadkii gudoomiyaha xigeenka dabalada ku idmaayay gobolka Gedo waxa la yiraahdaa ninka soo socda oo dhageysan doontii waxa way waa gudoomiyaha ku xigeenka gobolka Gedo way waxaan la yiraahdaa dabalabtkin Hebel Usmaan Haaji dabalku waa muallim way la yiraahdaa wuxuu sharaxayaa waana ninka hoggaaminaya maanta ciidankii gacanta ku dhiga degmada Doolow iyo dabalabtkin inay degmada Balad Xaw ciidankaas waxay ka soo dhaqaaqeen danka wadanka Ethiopia waxa xusid mudan dabalabtkin magaalada Islaamanta waxa yimid ninka la yiraahdo dabalabtkin inay janan waxaana dhanka Kenya oo qararay marka dawladda Kenya iyo dawladda Ethiopia hawlahay kula jiraan dawladda iyo heshiiskii dawladda Soomaaliya iyo dawladda Ethiopia dawladda erer iyo dhinacba kaga jira arrimo far badan isku qafoolan marka waxaan u fahanaa inaan fahanno ninka marka wuxuu sharaxaya waa ninkii maanta ciidanka hoggaaminayay dawladda galabti ideology ma qabsadeen magribiyadiina balad haway qabsadeen marka aan dhageysan ninkii anaga ka tirsanaynaa oo Axmed iyo Maxamuud oo hadda la mid tahay Jubaland waxa ay ahaa waxa ay sadoqtiinba mar hadda ay waxay isku doorteen xog xogga sayan dawladda raadidii beesh caalamka raadidii Soomaaliya raadidii anaga waxaan ku asalnaa dal gobolka maayo aan isku xirbanna dawladda Soomaaliya inaan ku xirnaa wasaaradda arrimaha gudaha aan hoos tagna dawladnimada aad maqlaysaan waa dadka shacabka ah ee degan dalka Soomaaliya ninka markuu waxaan tahay ninka ciidanka hoggaaminayay waa warkii dawladda guud maayay hadda ka hor dawladda markay
ee dhuso maray dhunka la wareegaysa ay ku qabsatay oo dhahays xaaf nagu soo wareejiyay walaalada anaga maarik dabal bikiid maay galmudug xukumeeyna warkii oo kalaatay dabal bikiid maay dawladdu waxay geysay gado gado waxay ka tirsanay maamulka Jubaland waxay tiri anaga hoos yimaada hoos yimaada saasa marka arinta ka jira marka maalinta arinta ku soo cusub waxay tahay ciidankaas dabal bikiid maay ka soo dhaqaaqay maxal yiraahda ciidankaas ka soo dhaqaaqay dhanka Itoobiya oo doolow iyo dabal bikiid maay balad xad dad waxay leeyihiin waxay dhahayaan war ciidanka ciidan Soomaaliyeed Sooma idan xoogii dalka iyo qaranka Soomaa hadii uu tagay balad xaawo iyo doola wax ku jaban maxayta waa dad ismoogeysiinaya xaqiiqo wadanka ka jira gobolka gedo qeyo far badan oo kamida dawladkiid maay magaalooyinka qaar ku xataa isku ma socon karo hadii ciidankani uu yahay ciidan xoogii dalka Soomaaliyeed shababkii weerari lahaayeen wadooyinkan isku xiranay kala furi lahaayeen dawladkiid arrinta ma samaynina magaalooyin nabdoon oo ku harsan yahay maamul taageersan maamulkan Kismaayo ka jira ayuu wax la weerar wa meeshaas waa marka taas idinkan idin weydiinayaa ciidan qaran oo weerar ku ah dowlad goboleedyadii aan shabaabku weerar ku ahayn wuxuu yahay inuu qaran yahay inuu ujeedooyin kale oo Itoobiyaan ka soo duulay dhanka ay wuxuu ka soo duulay doolo ay ku soo hormareen ka badan waxay maareeyta habeenkii yimaadeen in balad xaw yimaadeen waqti dadka marka dad fara badan oo culimaa oo arrimahan oo darasiya jira waxay farta ku fiiqayaan ujeedada laga leeyahay inay tahay sadda Saudiya oo maamulka Jubaland iyo dawladda Mareykanka waxay ka wada howlgeliyeen Jubada hoose iyo qaybo kamid ah Jubada dhexe laakiin xoogeeda Jubada hoose oo shabaab dagaal lagu jiray dawladda Faraag marka waxay rabtaa inay iyadu tiraahdo annaga dagaalka shabaabka lagu jiray qaadayna dabalabadkiid ma taageerada Jubaland iyo loo fidanayo iyo Axmed Doob ahna lagu soo wareejiyay annaga ka bacdina ay taa u adeegsato inay Jubada dhexe ku weerarto dabalabadkiid maayay halkaasna ay isku daydo inay cadaadis ku saarto Kismaayo ee arrimo noocaas oo kale ah damacsan tahay si markaas Axmed Mudow meesha looga qaado qof kale meesha loo keeno qorshe noocaas ah ayay dadku khubarada ahleeyeen waxaan dhan oo dabalatiin meeshaasna waxay ka rabtaa nin kale oo ayadana sida ugu maareeytay dareenkiin maayo Juba garaanha intay geysato oo doorashadii ay qaranimadii ummadu waxay ka hormarinaysaa dabalatiin maayay arrimo la xiriira sida loo soo dooran lahaa dad fara badan marka waxay yiraahdaan war ma qaranimada iyo Soomaalinimada iyo dawladda mucaaradka dawladdan ayada macna halis ku ah dalkiin maayi ay raaxlo suka marka waxa kale oo arintani ay halis ku taasaa in soo sheegay fargelinta dawladda Itoobiya Kenya waxay u badan tahay inay soo taageerto ninkii la yiraahdo dabalbadkiid maayi ninkii la yiraahdo Janan in dawladda Kenya soo taageerto taageer macdama aan la kala xog badnayn ay dawladda Itoobiya maalmaha soo socda arki doontaan ay ka soo gudubto xaq doolo soo loota ninka aan idin sheegay gudoomiyaha kuxigeenka waxa dhahay Cusmaan Nuur Haaje ee muallimo ee warninka waa ninka hoggaaminayay dabalbadkiid maayi ciidamadii maanta doolo iyo dabalbadkiid maayi balad xaw gacanta ku dhigay janan saani dii sheegay dhankaasi wuxuu aaday dabalbadkiid maayi wuxuu aaday dawladda Kenya wuxuu aaday dhankaasi oo Mandheer uu aaday waa gartay taas markaa hadaan intaas dabalbadkiid maayi aan ku soo koobo marka maalmaha soo socda marka arintaas ilgaar waan loo eegaa fargelinta dawladda Itoobiya iyo Kenya labadaas oo ilgaar waan loo eegaa hadii war kale too dheeraadaan meeshaas ka soo hadlo waa in la wadaago waxaan rabaa markii aan ka hadlo ciidanka booliska Soomaaliyeed janan wuxuu u soo jaray waaran ayuu u soo jaray waaranku u soo jaray idaacadaha ee meelo labaad ka akhirsan wuxuu u qornaa sidan soo socota war saxaafadeed dawladda federaalka Soomaaliya waxay si rasmi ah u dalbatay waaran caalami ah dalad kid maayo xawaaq bahal kid maayo bracket furti hadana waa xirtay bracket qaanso ma lagu dhaha waxaanu soo kala Soomaaliga dhaha qaanso fur qaanso xir waxaanu soo kala sugal baa tii waxay tiri international warrant waran caalami ah waxa loo soo jaray oo lagu gacan gelinayo eedaysan Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janam kaso kaso baxsaday cadaalad waxaan rabaa markuu muddo Soomaaliga inuu ogaato meel walba caalamka joogtaan arintan hadda hadii jiraan dad sharci qaan ah dawladu maxkamada lagu geyn kara maalmo dhan arimo sharci qaan ah waran google hadaa tagtid oo baartid maxaa waran la yiraahdaa hadaa tiraahdid waxa ku soo baxayso waran waxa la yiraahdaa waa waraaq oo jaro qaadi oo jaro oo booliska loo dhiibo booliska codsanay waxa la hebelan rabaa inaan soo xirno sababo la xiriira qofkaas wuxuu gacmaha kula jiraa dambi ayaan aad iyo aad uga shakisanay sababihii probable cause la yiraahdaa waa bax ayaa marka ninkaasi qaadiga waraaq ku soo jaray marka ma jirto waraaq loo soo jaray janan ma jirto dadkiina xasuusta dabalbadkiid maayay
xogaa yar oo dheer laakiin ma xusuus waxa wax waraaqahan waxa ka fiirin kartay mar labaad ee ninka yiraahdo Samatar 486 ayaa ka fiirin kartay dokumentiyada oo meesha ku jira waxa jirtay WWDK ma dawladda federaalka ah 2015kii xilliga Xasan Sheekh Maxamuud in ninka yiraahdo WWDK idmayay ninka yiraahdo janan waran loo jaray la soo xiro warankii janan loo jaray dawladda federaalka wuxuu yimid July wuxuu yimid xamar 2019kii dawladda federaalka heshiis la galay qorsheedu waxay ahayd in lagu qanciyo inuu Axmed Mudoobe la dagaalamo iyada oo lakiin qorshaha ugu diidi dawladdu markii intuu san laaban ka hor waraaq ay soo saartay gobolka Banaadir ay tagtay xariileelaha guud waraaqda soo aan u qoreen waraaq waxa ku asteysan tahay 4 abril maareeyay abril waa bisha farad sodonkeeda 2019kii ujeeddo burin amar soo qabasho eedaysan ee dilkii Cabdi ninka janan gudoomiyaha xukuumadda gobolka Banaadir galka sumadiisu yahay saasi oo ka furnaa maxkamadda gobolka Banaadir ilaa 2019kii furnaa galka magaciisu waxa la yiraahdaa MGB DDL Soomaali waa ku akhrin kara laakiin Soomaali waayahan waa iskii 2019kii markaan arkay buu yiri warqada ku sumaysay ku sumadeeda tahay saasi waraaqda markuu xamra waxa ka fiirin kartiin WWDK idma waxa ka fiirin kartiin Samatar 46 meel badan ku daabacan tahay waa waraaq la soo saaray taariikhdu markay ahayd abril 30kii waxaana soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir waxa lagu burburinayo la leeyahay ninka la yiraahdo WWDK Cabdi Rashiid janan wax eeda loo haysto ma jirto Cabdi Rashiid markii warka waagaas joku la ciyaaray waan idin sheegi doonaa hadda xataa intaanan iloobin gobolka galo waxa ka socota wax lagu yaabay ayaa ku socota umada Soomaaliyeed ay ku yaabtay khaasan dadka macnaheen dhowr furan yihiin oo saacado badan u kuurgala gudaha iyo dibadda akhbaarka u riyo waxyaabahan ku yaabnu xakamada khiyaano war awl maxamed abdullahi farmaajo iyo dawladdiisan ku ogeyn inay khiyaano ku shaqeysato oo dawladda banaanka u jeeda oo dawladdu kidna maalmo walba dadka war been u sheegays maalmo dhagax inta dhigto waxaan mashruucan fulin xaafiye dalalkii ma ahlo sunna isku ogeyn meel walba khiyaano ka wade beel gobolka gada oo dhanba hadda waxaa looga shaqeystaa khiyaano waxa dhacday ninkan hadda idin sheegayo la yiraahdo uu macallimo aan idin wadayaa xog wa macallimo ninkan yiraahdo khudbu wuxuu ka akhriyay 6 maalin ka hor waxaana laga sii daa idaacadda dalka TV waxaana iska leh idaacadda dalka TV ninkan gudoomiyuhu waxaan ka ah galmudiga dalo doortay hebel ciid oo qaraabo dhowna la ah farmaajo taageeradiisana ah meeshi markuu tago wuxuu ku yiri shacabka reer doolow war janan waa la su'aal lagu ogol waa la ogolaaday WWDK ma in la soo sii daayo madaxweynaha ogolaaday ra'iisul wasaaraha ogolaaday dadkii war ninkii hadda waa ninkii ciidanka hoggaaminay war meesh waxaaba ka socota waxa ma la garanayn waa wad yani dad macnaha dalka idma yahay waxa kale to ayadana jirta ninkii yiraahdo duqbilo oo TV soo geliyay bejkiis inkastoo aan xaqiijin waayay laakiin uu eegay inuu run yahay in dadka reer balad xaawo ay dowlad goboleedka Jubbaland dadka socda ay ku yiraahdeen war mandheere jooga ayagina calamadii intay iska tuureen dalka idma Jubbaland ay yiraahdeen dowladan taageersanahay ee janan loo soo daayay markii janal soo sii daayay dawladda kidna intay laabteen waxay yiraahdeen Jubbaland oo meeshan soo gala marka meesha barxaanu aadkan u jeclahay iyo gobolka gado iyo dalka maxamed abdullahi farmaajo iyo waxay meesha ka wadaan yani aaminad la'aan maba la aamini karo hadda hadii hadda maxamed abdullahi farmaajo ku yiraahdo maalintii kale laba kun maba la aamini karo waxaaba intaas ka daran wixii asaga la shaqeysanayay oo dawladda kidna gado jooga ayagana khiyaane ku wada shaqeysanay war yaal aaminad waxa lagu yaabo marka asagii marka ninkii yiraahdo WWDK Cabdi Rashiid Janan ayaa dawladda federaalku wuxuu ku yiri 4 April waa intuu san iman koor magta suga July yimid wuxuu yiri waraaq ii qora lagu burinayo dacwadii ay ii haysatay maxkamaddii 2019kii xilliga Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay waarankii la ii jaray burburiya dacwadaana marka la soo saaray markii la arkay baa la yiri WWDK waro u dacwo Samatar 486 laba aswaa ayaa ka fiirin kartaa inaa arki kartaan in kale tan ma aqaan marki kartin kaso waxa ku qoray marka sidaan u qorantay ujeed markii la arkay warqada sumadeedu taa sidaas waa badantay ayadoo la fiirinaya danta guud ee cadaaladda sidaas darteed markuu tixgeliyo danta guud ee cadaaladda sidaas darteed maxkamadda gobolka Banaadir waxay burisay amar soo qabasho iyo horkeenid maxkamadeed ee sumadiisu tahay sidaas kaasoo horay uga soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir una soo codsaday xafiiska xeer ilaalaha guud ee qaranka Cabdi Rashiid Xasan Cabdinuur oo ku eedaysnaa qodobkaas 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed
ما دام وحفيزك حريلي له جود يقارن كحري قل دعوتك وافقصن حساسي ساسس وبالله توفيق وحان الصحيح ورقنا دكتور موسى معلن محمد أحمد قدوميها محكمة قبل كبن عدل وحيدي ويدي وارن مركي الجرعي وعين الدبلة بدكيد ما وراق شرعي عاد هاي ستاة ودبلة بدكيد ما يي عاد ليلة هاي وراق لان قادقة ساسوقو ينكا سان الله سحرية لسك مو سحرين كرتدي شرعي وضن كنو باهن دولة دي تميد ايا وحي صو صارتي وحان كاي مغدنين كان هيبل لدهو تليها بوليس كسودو معنا وقت لرترين هاي اقوانت بوليس نما دي شرعي عالمي اي دولة دان سيدي خيانة دي شرعي درد اغو شقي سودو وراق من اي صو صارين وراق لاس وحاكو قرن سيدن دولة فدرالك سومالي وحي سر رسمي عدل بطي وارن عالمي انترناشنال وارنت والوسو قعنقليني اليسان عبد الرشيد حسن عبد النور وراق دان مدى وصعته وراق دا ايدل اكيد ما يقادي وصوجر مدى وصعته والعالم كشرع درد سيدي وغشق يستين ودنك اتشرع درد وغشق يستين يسين مي عالم كل وغشق يستين وارن كمركي للجري وعيني دا وصعته وراق شرعي اه الدبلة بدكيد ما يقادي سو قري قادي قاسا وحولي هبلا قادي قينا اسيقيا ويري نكان دعو الله ما يستو فاهميسا عالم كيوانا والله وياه مركو حالي ورنا مانك دالكين محقي دالكين سكلايين دالكين حقي وحكي وكخلدين مركا عرماها سوحي يكون موجنيسا دولة غير شرعي انما كوش قيستا عالم كربت اني غير شرعي انما كوش قيستا دولة خيانة كوش قيسان ايسا هو قاميال ايضا اي ولاتو معلمو وكمجيو خيانة كوش قيسان ايب مدح السوق إماعتي وسادة سعتي المجال الموضوعش هذا حاس سوق تمد مركز شرعي ما هنكاس عبد الجنان وح شرعي الله يستمر واجي مركز وخذ بيني أرنت المحاضرة كذا يارني وحي أهيد عبد الجنان مركز الحريجي عبد الجنان هجيس السياسي ده لقى له حول النوفل يالير شردي أسوق حكوحري وحيري and وراك على إيسو صار اللي يدعو له وما يست وراك دي ولا صار مركز لا صار كده بس أنا خيانه كل رقم إلى خيانه مش كذا يجي وتجي مركز هادنا إثيوبيا سوخ يامتي وحالي يرد لك يد ماي وعلى سوخ يام ولا سوخ وعلى حرة صار على حرة مركي مركي الله حري الدبلة بدك يد ماي متجر وراك شرعي هونين كان لجوا حرة شن بلاد شرعي لا شرعي العان وحبس كوجير أمنس إنترنشنال حتى دوا يا بنتي عالم كل ويهبي نك هدي لسوخ حرة لا حتى وح لجوا حرة لما يقان دولة دي مرن أيضا شلة ترى نك ندم بماله ما أنت أنا مركي اللي يري ورمن ندم بلادك كسيديني سان وأكون نك هدي لك دبوا أردي وحا انت مركا ان رمى انا اشيغو وضيال فربضان وباشا دارو وبضان اي هو يحد حامر فاليا دبلا بدكو يد ما يي دولد اسوغو يار تدكاركو حيلين دولد وحسوغو يار توحي ربتها بمتلان انا كوكا عيسو يجوبلان كوكا عيسو وضياشي باشا هو اولا ايوغو باي اي اي بدلك يد ما يمالي ايوغو خير الله سي انو احترامينو مدح انو ساريهين اي هوريقو انكو قارين وحيلا انو قدنك قليمينو قد يد باشا هو يي دان طولي مصالح انا قدنك قليميني لا قاركونا اخبارها سانكو هيليو شاريك عبس الانبو marka dad noocaas anoo madax ii saarin yahay madaxdi ii saarantiin dhaqanka beesha wey madaxdi ii saarantiin laakiin waxa madax ii saaran oo iga weyn nin heli kara 500 wiil inay wardiyeen afar xumo baaskoolada xoteeteeyo inuu ka cabsado waa dadnimo xumo inaad qadiyadii dadka iyo dibka haysta ee mushkiladooda ka hadli weysaan saas loo baahay marka beesha wey iska bedelaa khaasna beesha mudulood hoggaankooda dhaqanka iska bedelaa laakiin taas وديا بارد لك كده ما مركز يدل كده ما يي تجيسة لكن وضياش هو يقول أنا كجارين دناها مثل حد عام كه بيش هو ينسون دنك جلين عن كاسي جار أيقون مركز ده ما بحساب صار وأساس صوته إيه مركز قال مو دقي هرشوا اللي بنادري لبقول دقي لي مرفلان أياب رومب دقي لي مرفلان برونو قيلي أدري كده أكو أنا مجرم وضياش المركز ماشي يمد وحل يري إجانا رال هذا ما حد يسهر أنتي لا كرونت أي شيء وضياشا مركز دبلة بدك يد ما يي محل إذا هذا دبلة كده دتك مركز دتك باشا هو يقطعلا وحجرت كل عقاشه وحرام مركز أنت عن إنا فرصة أن أقف عليه شتو دتك ما أنت إي دبلة كده ما يي إي هم بلي ويلكي دبلة كده ما يي ريركي وخصو كرلي لما أنت سن يدله يعني يعني لما إذا كان جرب بقول قف أنت بقول قف كرلا أدي أبو ما سنتين مدول بو إذا كم إذا وعك وعن إيه كم هذا يعني هذا أكيد ما يعني قوة مارك تيري فرصة وقف أي سنة مرة بعد نوحان رواينا إذن شاق قف كي استيت كي منسوطي من يابلوس كنول ودبلا بدك إيد ما حيست الليسن وفرمسي فرمسي استع أسيقنا تلفون كي سيصو ورشاق عنو هيا إي قنعسي عنو هيا دالك إيد ما يومال وحكي يالاني واقر مركا عن أردي برامج كان أنكو لعباني وضي عشاق مكو حنكو لطلين لها الدولة دا فضرالك أح دبلا بدك إيد ما يي جعان تحقبتين حدي قراش لها دولة دان دوني سيني جبلان دالك إيد ما تكابورتو قلمدو كده كعبورتي
دبل بدكيد ما يهدنا بنتلان أصعطة وح أضياعشان لوشري وحاليها دبل بدكيد ما يدور دهنا عدري أضياعش أسمركة مضياعش هو يوكل النقلان أضياعش هو يوكل النقلان دبل بدكيد ما مسوا أضياع في عن النقلان دبل بدكيد باش هو ينعي على غير أنا سكابتان باش مدول خاستنا على غير أنا سكابتان أضياعشان دلكيد أنا هذا كحشون من دلكيد إلهي بنا جلوين مسقى زين جلوين لكن هو عاد بكاسة كوايا دا اللي دلها دا اللي دعه دا اللي بربورنا حنتي على وحياة بلاي وانبع الله وضع كامزين دلكيد شباب بس كده عين الله قبضه وتحصور كده ما بجرب مركب أضياعشي ناس ماش سويمت يوحي باشا هو يكتر سن يوحي باشا در كتر سن كل هذا سيد يقوله باشا در كتر سن يوحي باشا ديجي المرة في كتر سن وضد نما إيه الصومال نمك هو يقول ما هذا دمانة أنت هذا معروف كهران من كان هذا قبته هل يراه ذو دجا الله أتكوت قبل كده جوجي كوت كسمعي ود جوجي دبلة بدك يد ماي جورحان قبه جورحان قبه دبلة بدك يد ماي جورح بربرين ولا وجدون شاف بلايك له تولاء إن كانوا كل شقي سنين ده وحبرشل نظام كفدرالك اه وارن ايلاده وحبرشده عافيمادك بوليسك ووح سجار اوليين واي دوله غوبلاديه سدا وزاره ارمها دي بدا اما باسبورك يا سياسه العقته يا مرديب لبدوكيد ما ييعيدنك ارمها اسنا وحا سجار اولي دوله فدرالك نظام فدرال العقات مدحوينهم وقو دارت انت الله حل هذا اساس سمين ويسان دبل بدكيد ما يوجد انك عدالك مال حكا طوري اخر شرفت مال العالم كده يسان برامج كده انت سكوش قبق بيننا وقت جنوه هارين وحوايه وكير شان دقيقه حلقه فما لبقى في فرصه سنين وحن شكر لي هذيك اللي انت سكوك رتجينا وحن جاء ان الاسلاي هي ضمان اخباره دبل بدكيد ما اثرتي ان قد بي سي و واد قد بي سي يعني اسلاي وحي كانت وانا قد بن مالك الاسوس ولا ولا ادو ما سنتين ها وحي وحي لسك برا الحير الله الله كجرت وا كجرت وا خروص خروص هستن جابينا خروص وبرامج وا وحن ما راي وا قلتي يا غبا غبا ما قرات ها برا هذا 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 كجري هذا بالله نود وا نيكي وا وا نيكي دكان كان تا كجري خروص وا سلام صوتك صوتك سلام قرات كاكا waxa laga hadlayaa aan umaleynaya arinta muxuu aha ninkii wasiirka amniga ahaa ee jeneral Soomaa iyo arintii gobolka Banaadir dibadda dikiin arintii maxalliga gobolka Gedo dawladda federaalka asal la socotidba deegaanadaas ee dibadda dikiin maayay ay waxay ku qaaday weerar ku qaaday dhulkaas jeneralna waa ka bursatay hadda waxa la ii sheegay inuu Mandheere u cararay ciidankaana dhankaas Ethiopia ka yimaadeen waaranna jeneralna macnaha maareed arintiisi waa ci maxkamada mar burisay haddana mar labaad la qoray waxa arimahaas oo ma dhageysatay mise waxa wadaa dalalka gaalba ka soo gaaray ma yariyo arinta horta ma aan dhageysan gaalba ka soo gaaray laakiin meelahaas aan waxa ka soo dhageeyay ama ka soo maqlay in dawladda federaalku ay arintii galmudug markii xaaladu ay sheegtay inay dhamaatay oo madaxweyne loo doortay inay haatan u soo jeestay dhinaca iyo Jubaland magarad si fiican halkaas iyo gado inay ciidan soo marinayso inay rabto inay buu aan qabato inay halka rabto inay Axmed Madobe muxuu ahaa ii sheeg ay maamul ka dhisto jubooyinka magarad marka waxaa leeyahay waa weji waa maartay waa facebook ugu horeeyay arinta hadda dhacday ninkii Cabdirashiid Tanan oo halkaas maartay weerarka lagu qaaday magarad adiga oo arigu kolay qofka saraayi uu qabaa adigu raayi baa leedahay maartay anigu raayi baan qabaa magarad raayigaaga adoon macnaha maartay cidna u abbeeyay sida uu arigu arigu kayga walaal waxaan ku cabiraya
هذا صدح مامل قولات ده وتك يعني شم مامل قولات يعني صدح ما بقى أفر بقى كتيره مركز سيشرعي أهان الله حضره مقرات واقف وقال مدوك يا بنتران يا كافور قلبي إرشاوي الله مقرات شوف يعني ني كان ساقو ستورتي إكسماي جوغة إساقا وح مارتي ميشا مدحوينك تبا عام فانتي وميل وحوكو جوغة مقرات واقف صدح وحي تاير سنتا هاي دول دا فدراك ومامل كيدر هاد ودن بيه يلا بساي قرقور مدحوينها لوغو دورتي iyo muxuu ahaa ii sheeg iyo labada kale oo hirshabeel la ah iyo koofu galab ma garad oo okay kan qorqor suu uga duwan yahay qorqor bu macnaa sidoo macnaa maareeytay isagu isku doortay oo macnaa maareeytay ninki yiraahdo axmed madobe macnaa ma saga ka sharciyad fiican bad salaad ma yaraalo lama rabo meeshaan qofkii sharay waxa waa heshiis dad ay gaareen weeye sharay qofkii jooga inuu qof kale yimaado weeye maamulka ma garad مالك تاهد دفيري وحيكون حرمتها دوتك دفيري قفك إنو يمادين كلك إيمان مالك وحان وح شرعي يميهين ويسو عاش هذي شرعي يهين أو معناها واحد هذا بنتنا دورشة كده عادي العقوة اللي سيدار سدي لكن دورشة دي دولة بتكيما لما مصوقين كان كده عادي محلي لها قلمودك وحاد عادي دورشة دي قدقي وقدوميه بارمان كصوحي وشي وراقيان هينا عدينيان هينا ودسوك وعكسور معناها حتى والله مصوقين horta niyo mid markaan wax hadlayno horta dad afrikaan ay u nahay afrikaanna maxsuumaas laga baa waayo waajirtay haddii laga sii tagaa Soomaali baa u sii nahay ma garad waajirtay meel amaamu aan maxsuumaas ka dhicin ama lacag oo lagu kala iibsan hawo kala qurux badnaati ma jiro ma faad waa sax ninkii yiraa Axmed Madobe saddex haaf ma imaan ii sheeg iska da saddex madaxweyne oo bunta iska bedeshay bu saddex madaxweyne isaga taagnaa meesh ma garad waajirtay انت استيادة رن او رد اسكب الدرس كوري بولسو استاقي ما قرات اولتو بمشي واقف مركا نيو ارتا ما عدارت وعلى رام مساعة عدارت الرو اذيرو عدو فرمالتو كأذري هاي اولايا ما مولادا حوية اما محوها ايش الرحوين با نسا ايا ما مول كان دارود او مسوق ماسوق وكو مسوق ماسوق وكو جوبا لانك نسانا احمد ولي ودين ايا تسوى قبيالات بين قريسا إنو داير حقو مالها مقرأ ما لكن مع عدالت بعضا عنوكو لاحظ معناها الدولة دي لقرر بإينا كشق يسو دي بقو يقرير دي وحل اسكو كبكبو وضد كان وكال شكسين وضد كان دقالا سوى الحمد وضد كان قريه اسكوتين أبوه دي أدارك ودي أبتغو دي كل الدلين ما عادي ما صحبه واركتا حد إنو مالت مريحان اسكو سيدي حدلو ومريحان قيب كم إذا دالك ما حد هبك اسوق عادتو ما أنو مدلين يشيسين كشقينين مثل ضدك إن اسكو دلو دباتو عصب الأبوران كشقينين iyo horta meeshaan wax dhig ku daadanaya ma jiraan maamulka gedo boqolkiiba 75 waxa taageersan yihiin dowlad federaalka ma garad hada maalmaha soo socda hadii meesha dagaalka ka dhacay gudunta hadii maalmaha soo socda hadii gedo uu dagaal ka dhaco maxaa dhigi doonta waxa ma wanaag baa laga shaqeeyay markaas taas waqtigaan ka hadlayna ma garad laakiin waxaan ku sheegayaa عبد الرشيد جانان يا نيكا ليرا موها محمود سيد آدن إن أي تد لبعت بقول كي لبعت إن الشن أها إن أي تاجر سيمين مقرات واجد أحمد ودوانا إسكاب دا أول كيسة قبل كيسة دا نيكا لبعت إن نوع كتاع غير يا غير أهان واجفوي كيسة أحمد ودوانا عد قبل كجدا كتاع غير سيم مجد تو مقرات واجد مركا نيو أحمد ودوانا دون بو ولا كسماء مالك استهلكنا عصدا أو العقولها أو منطقة أنا إيش مال قريي ما أعرف حيدي الدولة الصي daqaari meesh ugu celin laha daqaari dowladda ka soo xoro iyo xabad u siibaya ma garad waagaa markaa laakiin farmaad waxa uu maleenayaa wuxuu soo wada cadaalad buu soo wada u maleenayaa meesh cadaalad buu keenay laakiin maya cadaalad buu keenay farmaad ama cadaalad raawada ama yusan wadre anigu waxaan qabaa walaalo in kulli ragga meesh joogo dhan ma arko la wada siibo oo la wada dhaafiyo meesh ma garad dan in la dhaafiyo ma taagirsan tahay dari haddii nin hadda yimi waye tani harsan uu joogaa walaal soo xalada dani masdar uu xalada hay ma jirtaani ma jirta isla ayaa aan ka dareemaya maya ma gas ma jirtaan boo aha waxa way waan rabay in la dhaafiyo mesh tani nin hadda yimi waye waqtigi si roomo soo dhamaan kursigana waxa way waqtigi si markuu dhameystuu ka tagaya ma garad ma faad laakiin ninka ya haaf iyo ninka yiraahdo muxuu aha Sharif Sakin iyo ninka ya Axmed Madobe waa rag muddo joogay waa iska tagaan waxana ma qaban dalkay dadka xoolo qaban ma qaban hadda farmaajo hadii saas lagu dhaahay war asagana liiraanaan 4 sano joogtay waxana ma qaban dhibaato abuurtay adigana 2020 kana dhaaf oo na dhaaf oo ma wax raay maareysa waa iska tagaya farmaajare waa garti ma waxan ku leeyahay anuu
مفرماته وحقفته صون قناعي كلية أنا هذا الكي جاي فعل ما أدري لك وحقيقة وحقيقة مغضينا تاجر سنتي هوشان وكوض بو محل العلاج ذاك الصوت بو على كصوت وكسمعي أصوص صعدينا تاجر سنتي أيام مغن أدري موحو تاجر سنتي هون أحمد مضوع ما أسكن لعبتها مسو حلال هاي أحمد مضوع ناشا مدد يربو جوجي هكتر أنت أصلاً بكون جديد تانية ما أدري أحمد مضوع أحمد مضوع إلا ما أنت وحجة كوي تمسن وجوه ما قال لك اسمعي ميود أفعل كوي ترى سؤال إلا جمع مطين إلا جمع جمع si aan loogu iman Jubaland ma arta dhameystiray ba faant marka ahmed madobe kiswaye wal xoreenaya waayahay waayahay say u yeelayaan beeshiisu say u yeelay samarka beeshiisu muuileen waayahay bas farmaajin wax ka tageen amiyeli ma beesh ahmed madobe ah wax ka tageen amiyeli beesh ahmed madobe beesh ma ayaga iskale waxa ma xuxa isha umad dhan ba tagtay beeshe waxa waayahay farmaajin waayahay farmaajin u tuwa tamiya iskale عدي على في عندنا حلقة أنا بدينا عسى عدي لازم أفكر في المخ. ورجع سو أنا جاي أنا جاي نيو أورت في رقبي أنا تنو واحد أحمد مدوبي يعطيني نقطة أنا جاي تقاعد داعي أحمد مدوبي يعطيني نقطة فرماج أنا جاي أحمد مدوبي لقى كل شيء ينك بضم ما قرأت. ولا. لكن أحمد مدوبي تد كيسان ربي سكت عدو بيش يسا رجع ترتوى يحد كي ينك يا سيرع وني ما مر حاله هاي أنا كويتين يا أكسر كذا فرماج بيا هاي. أحد بسدح اللي ما أفرح اللي ما شنح اللي ما أنا ومرتي باش مريحان وحده ده هي ورنكان دغال ورا ور دغال كل كورا ايغو معنا ريركي سوبر مريحان فر بدن باين هدا دلك ما فرماجه لا سوعني منين با ريركي سو دون ودا ماشي قبيل ماشي ماشي قبيل ما ماشي هدا ارنت جبلان ماشي قبيل ما واسياسات واي ما فات واجد نيكي وحقفتنا واختي قرايا نيكي وحقبنا والاريا يا ما قرت ماشي هدا قبيل ما واختي واجد تسكت ريتري مو اها اما دارو تخيسه اما قبيله كلا اما بار لكن ما انت وحا ويه intii isku aragtay ay wax qaban kartay wax qabanaysa ahmed madobe waa ku fashilmay qofka ay lagu dayo meesha haduu qofkaasi ku fashilmay hal ay shi sagara laakiin ahmed madobe waa ku fashilmay ninkeen uu shaqeynayo weeye badda soomaaliya ninka waxa weeye ma aratay ku garabsiinaya inay kenya qaato ma garan kulli hadda cadeen umahayn cadeen umahayn laakiin waxaan ognahay ciidankan hadda soo duulay in ethiopia ka yimaadeen in waxaan ognahay gudoomiyashii degmada gado ethiopia laga shiriyay waxaan ognahay dibla badku idmaayay in dawladdu ay Itoobiya dalkeed ma heshiis la socoto adiga waxa laga rabaa barada hal ninkaas laacba fiiri tani aan salaad idiga soo saar nintu kadana waa ilaa salaad tu kadana waata walaa yajrimannakum shara'an qawmin ala la ta'dilu qofad iskana abta hidartad yeesan cadaaladha uga tagin ma fahmisa dadkan isku kab kabid baa lagu wada laakiin qaabka haddana dawladdu ma hawado adugu nikal yaa qula kaftaba sawatari saw saahibo horta markii live-ka ama barnaamijka aan qabaleysaa waan dhaxdhaxaan noqotaa soo ma yani cadaaladda dhaaf waxaan u arkay inay qaldan yihiin adugu ma kamid tahay xisbiga UPD ma kamid tahay oo ahmed madobe taageero ma kamid tahay ma kamid marka qofku waxa laga rabaa marka horta inuu xisbi aan ma laga rabaa u yahay qof Soomaali aniga xasan sheekh sheekh shariif waxaan farmaajin hay horusan okay أريك فير الشيخ شريف يا حسن الشيخ يا فرماج صدق لو اسمي ما قرأت واجر نين النماذج نور ماي UPD ماي هملا قرن ماي ما قرأت لكن قاب كاج هذا ورك كاج ما تلاقيه سين جيران هاوش فرماج وكوض الجبوين كأيات تاجر سنتها هذا خلط إيجار درب عن نقطة أنا أقول نبض يا نور ما تاجر سني لكن واحد تاجر سنة عريت الجبوين كاسمه دولة وبعد تاسان قبانو اسمه ذلك أصلاً هذا ما تكيني كور هذه هذا نمك على ماشي الدجال كوقاضو ماشي شباب بيجوا دبل تكين نك عيلهم وايستا مقا هذا وحوا صدق هذه سمتوا سكت ما يصير دورة شخص وكمان في يعني إنقاب كلاط أو هذا مدة الكلام وحي كلاط هذه هذا عقله وحي كلاط هاي مريحانكم معنا قبائل فربضنا مدة إير معنا دبل تسكو هذا هذا كسوك عند قالوا سكي إنه أيو سلايم مرك هذا هدي وايو بلايدهم كل نقصو سو أي دبل تكلم ماشي كمان أبو ركض معنا وحن كورة وربحشة أريكلاجست هذا أوكي horta kismaayo ma aha meesha loo socdo runba ku sheegaya adigu aad arin ba ku sheegaya uu eela loo socdo arin ku sheeg waxay tahay meesha waxay tahay gado ciidan balkeeriya dawladda federaalka ka mar qaata waxa la xoreynaya buu aale caasimada dawlad goboleedka Jubaland waa buu aale
halkaas aan madaxweyne lagu dooranayo caalamku aqoonsan yahay mareykanku aqoonsan yahay UN ku aqoonsan yahay axmed madobe kismaayo ama hajjoog ama yuusuf joogi dowlad goboleedka caasimadiisana waa bu'aale warigiis ba hajjoog meesha saaday saas tahay ma garad taasaan ku huba marka axmed madobe isaga iska tagay markii meel kasta kasoo xirmaana caalamku dowlad ay aqoonsan yihiin ee baarlamaanka federaalka soomaaliya sanadka soo socota 2021 ka soo dhista axmed madobe aan wax gacantiisa ugu jira aysan jirin cunno qabateenna la saaro isaga iska tegi doona taasaan ku huba wax dhiigana kuma daadanayo intaasaan ku huba anigu waxaan ku huba hadda mid la aqoonsan yahay waxay joogtaa dhuusama reeb afarta koonaan looga joogaa bal aan aragna hadda aqoonsan wax keeni kara qaabka hadda u fakaraysa baraadan qaab dowladnimo ma ahanig dadkan kala fursad siinaya soo gabagabay marka waxaan kusoo gabagabaynayaa arrinta muxuu ahaa Jubbaland waxa weeye farmaajo hadduu maanta arrinta Jubbaland uu axmed madobe uu xalaalayo doorashadiisii muxuu ahaa isha uu istoorto isagu waxay noqonaysaa tii ka dhacday koonfur galbeed iyo tii shalay ka dhacday galmudug inay iyaguna yihiin waxba kama jiraan ma garatay u tahay adeerkayna waxa weeye isheeg isaga is-xalaalaynaya doorasho dhiganaya oo is-caleema saaraya kuwa kalena waxa weeye waa ku duulayaayo muxuu ahaa isha shan furood oo la tagayaayo waxa weeye qarannimadii iyo maslaxadii iyo deganaanshihii iyo wada noolaanshihii isku keenidii dadka adigu waxaa kaala hadda muhiimsanaaday arrinta macnaha doorasho ma helaysaan suwaaylin masaasa adu hadda adiga su-aal ku weydinay axmed madobe muxuu ka qabtay Jubbaland adaa ku weydinaya waxay amaan kismaayo qarax kama dhicin hadda haddii farmaajo loo dhiibo kismaayo tag waxaan umaleyna sida xamar kale noqonaysa kismaayo hal qarax ka dhacay maahan lixdii sano oo meesha lagu noolaa nabad baa magaalada looga noolaa kismaayo hadda waa kismaayo waa hal magaalo maamul dhan oo u dhaartay intaas oo saddex gobol oo intaas oo xad intaas oo kilomitir hal magaaloba ammaan ka dhigay wax lagu faano maaha ma garatay hadda magaalooyin waxaa jira uusan awood badan aysan saarayn oo ammaan abaa jira jawhar mawligaa waxba ka dhaca maqashaadu waxba kama dhicin laakiin shabaabka canshuura shabaab shacabka kismaayo shacabka dawladku ma canshuuraan macnaa ninkaani meesha ammaan ka dhigay arrintu waa soo gabagabaynaya axmed walaalow anagu waxaan ku taageersanahay dowladda nabad iyo nolol axmed inuu iska tagaan taageersanahay ciddii imaanaysa ama nin in adeerkiisa jifadiisa ha yimaado ama nin kale ha yimaado oo soomaalida kale ah waxaan anagu ku taageersanahay inay sharci tahay arrinta farmaajo hadduusan isagu arrintaas uusan hadda furina waxay noqonaysaa arrin soomaali weyn ay u aragto inuu reer ahaan u deynayo ma garato weliba reerka aanu kasoo jeedo adu marka waxaa leedahay dowladka idmaayo sharci darraha hadii la sameynayo hala wada sameeyo qaabkaaga warkaa wanaag kama hadlaysa ad waxaad ogeysaa keliya waxaan hadiiba dowlado aan fiicnayn meelaha laga waday intan ha laga wado unbaad ka wada qaabkaas war cid sharci sameynaysa ma jirto shalay dowladdii ka horeysa UPD ee adigu ah ka tirsan tahay sabatari sow waa tii galmudug muxuu ahaa doorashada boocbooca cabdikariin guuleed ugu dooranaysay waa laga soo horjeeday dadku waxgaradkaa fiiri dadku waxgaradka o aniga number one aan ka ahay waa kasoo horjeedan saasaa loo qaylina sababtii kalifta inuu dhacay ahayd sababtii kalifta inuu soo laaban waaye hadda adugu waxaa leedahay farmaajana saas aan ugu sacbin oo halaisku dilo dad caqli miya taaso okay ninka la yiraahdo adigu ma waxaa taageersan tahay inay sheekh shaakir iyo dadka iska haystaan oo dhahaan muxuu ahaa isheekh annaga ka tarayno waddanku uusan horumar gaarino xaafna u gaalkacay ku ekaa sheekh shaakirna uusan mareeb ku ekaado may dowladda ayadaa soo gashashay labaatankii juun ee sanadkii hore ayada inta soo dhex gashay wadaadkeena ku tiri lacag baan ku siinaya hawshaan wad kala qaybisay haddii laakiin galmudug sidii ay ahayd ay ahaan lahayd oon doorasho qabta la dhihi lahayn qaybta ka mid oo cadaadan waa kusoo darnaa si tartiibi arrintu isaga dhammaan lahayd walaalo waxaa loo baahanya caqligu mashaqeeya ikaa muuqata waxay tahay salaadina waa tukanaysaa waa soomaysaa intana kayr sharci iyo balaayo iyo waxaan loo joogin ba taageeraysa walaal si isku waafajinaysa maya waxaan isu horta walaal waxaan isu waafajinayaa midda aniga aan kaaga roonaa waxay tahay wax kaleba adugu iga roona waxay tahay anugu horta xisbi kama midihi nabad iyo nolol wallahi ilahay baa igu ma berri wax dhici doona gooni wey wallahi hadda inaan uga tirsanay wallahi waa dhaartay ilahay baan ku dhaartay inaan uga tirsanay bejkaaga marka lasoo daro UPD xasan sheekh sawirkiisa wasaare yahay
dad badan ba ka tali go meesha waxa la diray kidan dhalinyaro badan ba maamush ani qolka qofo dalkiid ma mar ka hadlaanay laakiin dad fara badan ba ka soo calanka Soomaaliya ama madaxweynaha hadda jira ee Soomaaliya waxa uu saarsan weeyda hadii aad muxuu ahaa isha aan qof dhaxdhaxaad tahay anigu waxa uu arkaa UPD inaad tahay xuduudaba iyo UPD waa rag calaamay saaray oo ugu tagay u soo xabtumay Jubaland waa rag raba inuu xil dibaanada u soo xuli doono inay ku xisaabtamaayaan ma garad marka halkaas waxa ka rartaa inay xil dibaanada kaga soo baxaan oo aad ku xisaabtaan oo aad ku gurtaan 2022 laakiin ma dhacayso buuare yaa laga dhisaaya caasimada Jubaland ayadana xil dibaanada laga soo xulaya Axmed Madow xushiisa ka dhoofsada Kismaayo dowladna saasi ku noqonaysa Jubaland ma garatay isaga iska tagi doona caalamka kaga soo xiro waa arkayna diilay aad aad ba ma haya aad ba ku salaamaya caafimaad saax okay dimmal khaafti la xaq qof kale tan fursad siinayna dilakiid ma kibaad inuu ku kala tagayna diilay aad meel walba caalamka joogtaan soo dhawaada مغشي شرعي قردني كالدكتورة وضب ولا قيمة قتل طب عدالة ضب كمغشي شرعي قردني كالدكتورة وضب ولا قيمة قتل أكو جيت هروس عمران ها وحين هست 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 جون هروس عمران أكو جيت هاي يو إن أو هم بلين إن تورد الصومالية شغلة في عنا يودو أما حسن تهاي قبل كجدو وحوي مركل الحريه شو بلا ده حكوا حجيسة شو بلا خاصة أكو شيء حجيسة حد كوال صو حريه مركوا هم بلين علينا تورد الصومالية ما قدر شغلة يودو waa hambalyeenna boqolkii boqol waxa waxaan ku diinayaa in Cali raahda in dawladdu ay maareeyay qabaailkii dawladdu ma heshiiska kula gashay san la socono beelaha deegaanada maareeyay gedo qayb ka mid ah waxay kula heshiisay inay jana soo siideen doonto waxay sugayaan inay jana soo siideeyaan hadda dawladdu dagaal bay kala hortagtay waxaan ku diinayaa ma dawladdu ma sax sax saxsan ma in dadkii maareeyay dawladdu ma la isku wadwada saxsan misa hadda iyo sagaashankii wixii ka ka horreeyay inaan u noqono oo xoog la isku dayaa saxsan adoo macnaha aysan caadifad ku qaadeynin oo si degan oo akhyaarnimo u hadlay niyo warta anigu nin dhalinyaro oo baraha bulshada isticmaalaanahay waxa weeye xaqa hadii aan ka hadalno maamulka hadda ka jira Jubaland Jubbooyinka ka jira maamul xaq ku taagan maaha adiga laftaada hadii aad si fiican u fiirisid waxa way dad baa meesha lagu dulmay qabiilooyin fara badan oo maanta Kismaayo degan oo aad war ka hayn baa jira oo wax way qaadi ka taagan waxa way xaaladda meesha ka taagan imaamka hadda meesha ka jira laftaadu inaad xaq fiirisid way fiican tahay wixii dadka Soomaaliyeed ay ku helayaan xaqooda iyo nabadgelyadooda waxa way inaad taageertid waa xaq xidig nigliraa janan cabdirashiid janan waxa way cidna ma siideen waxa way dacaayad bay iska ahayd ninkaasi waxa way sida saxda ah ee la sheegay waxa way aan ka warhayno nin wuxuu ahaa lagu wareysanayay banaanka oo looga soo saaray waxa way meeshu ku xirnaa siduu ku baxsadeen kuleba system maaragtay laga dambeeyay ahayd ma aha in dowladdu sii daysay waxaasina wax iska dacaayad ay ahayd waxaan ku weydiinayaa fiiri igara loo waxaa jirtay in ninkii la yiraahdo Janam waraaqo ee hadda internetka ka heli kartid in gobolka Banaadir ay burisay dacwadii 2015kii loo haystay
dadkan waxay arintaas ku fasireen in xariirada gudan soo jeedi maxkamadda goolka banaadiraan burisay dadku arintaa waxay u fasireen dawladdu in heshiis la galay marka ka badan hawlihii intay hagaag waayeen hadda muqta ilaa hadda xataa san macna warbixinta meesha aan ka diyaarinay aan ku sheegney warankan la yiri ha la soo xir xataa sharci looma hayo ma aqaan hadda birri isa dambe inta qaadi loo taga laga soo qoro oo la yiraahdo noo soo xir dawladdu marka inay qaabkaas macnaha sharciga ka baxsan u dhaqanto oo ay sharcigii waddanka ku jiray ay ku tumato adigu kula saxsanta neo ninka general leeyahay dad soomaaliyeed buu laayay walaalow sida xaqiiqad ah ee la og yahay dad buu xasuuqay hooyooyin iyo caruur iyo umad soomaaliyeed buu meesha ku laayay nin wuxuu ahaa waxa weeye calooshii shaqaystaa oo la shaqaynaya axmed madoobe maanta kismaayo wallahi inaana been kuu sheegin dad jooga baan maalin kasta waraystaa xaqiiqada markaan kaga hadlo dadba ku dulman boosaskii dadka waa la dhacaya guryihii dadka waa la iska dhisanayaa waxaa dhacday xiriir qaxootiyeed oo waxa loogu talagalay dadkii kenya kasoo laabtay dad baa iska degay reer baa iska degay oo waxa weeye ummadda soomaaliyeed loogu talagalay marka waxa weye nin dadkaa la shaqaysto ahaa oo waxa weye ummadda soomaaliyeed dhameeyey inaadeerow sheekada tanna waxa weye waa nin waxa weye baxsaday weye ma aha nin dowladda ay soo geysay maahamudan iga raalo middan kaaga hadla waxay tahay dowladda waxay ku shaqaysataa wax sharciga ka baxsan taasoo midda maraba kaaga hadlo waa arrintaas halis bay ku tahay waddanka dowladda ayadaa waraaq soo qortay oo tiri ninkan 2015 baa la soo xiray la yiri ayadaa tiri dacwo uma haysano waa fasax ayada haddana laga hayaa dibalabad ku idmaayey odayaashii gobolka gedo heshiis inta laga 2015 xilliga xasan sheekh maxamuud baa waaran ninkan loo soo jaray qaramada midoobey waxaas waxay yihahdeen ninkan dembiyo badan buu deegaanada iska gala 2015 internetkana ka baari kartaa waxaa kaloo ka fiirin kartaa 46 ninki layihahdo samatalen ninkaas in badan kusoo qaa qaata marka cadeymo rasmiya loo hayaa dowladda inay ku shaqaysanaysay qaab sharciga waddanka ka baxsan oo si ayadii naftigeed hadda adiga ninkaanad ka dacwoonaysood leedahay dhibaatu wadaa cadaalad daru wadaa dowladkiidmaa dowladdii naftigeed ayadaa macnaha waxaas wax u eg wada oo sharci oo maaragtaa la socota koonfur galbeed dowladkiidmaa nin kasoo xirtay ciidamo etoobiyaana oo maaragtay xataa amsom aan ka tirsanayn isticmaashay dowladkiidmaa faragelisay dowlad goboleedkii maaragtay doorashooyinkii hadda galmudu ka dhacay yacnii adigu miyaysan kuula muuqan dowladdanu waxa qaabka wax u wado inuu yahay qaab baalmarsan sharciga islamarkaasna hurinaya colaado sokeeye iyo dadkii la rabay in laisku keeno isku horkeenaya meesan kuula muuqan adoo cadaalad u hadlay mas-uul waxaa jirta waxa weeye dowladda soomaaliya dadka ma madaxdan hadda jooga ee waddanka waxa weeye dhowrkan san hadda haya farmaajada ninka layihahdo iyo xasan cali khayre waxay soo dhexgaleen dad bahalla ah bay soo dhexgaleen marka waxa weye dadka noocaas ah system kasta oo waxa weye dadka soomaaliyeed looga dhex qaban karo ha ahaada axmed madoobe ha ahaada deni ha ahaada waxa weeye qof walba ha ahaado shariifkii khad ka baxay ha ahaado mudane xaaf ha ahaado iyo ahlu sunna axmed madoobe ha ahaado inaan dadkan waa dad gaamuray oo waxa weeye ku talagalay dhiigga soomaaliyeed iyo xaqooda inay colaan ku talagalay weye anugu waxaan qabaa fikirka ah weliba xiritaan keliya sheegaysaa dadkan in waxa weye la dhaadhiciyo oo meel aysan weligood kasoo laabanayn loo diro anugu taasaan aaminsan waayo dabshidow soo looma arkayo maxamed siyaad barre allah unaxariisto waa dhintay ama beesha mareexaanka qaabkii u fikirayso soosaas looma arkayo qaabka hadda u fikiraysa oo beelihii dadkii dagaalamay iyo wixii inaad marlabaad waxyaabihii dadkan ay kasoo kabsadeen qaabkeedii inaad u fikirayso soo laguma arkayo maya aniga mabayhiba horta kow waxaan dadka soomaaliyeed u sheegayaa inaanan ahayn ninka beesha ka dhawaajisay haddaad leedahay systemkaasaa wax ku wadaa waxa weye systemkaas inaadeer waxba kuma wada anugu dadka aan ka hadlayo waxa laga yaabaa maamulada aan ka hadlayo mid ka mid a inaan kasoo jeedo waan anugu rabo in gacanta lagu qabto oo dadka soomaaliyeed hal meel laysugu keeno marka waxa weeye wax mareexaan la yidhaahdo iyo wax qabiil kale aniga aan ka hadlayana ma jiro haddana waxa qabiilla kama sheekin jubbaland oo axmed madoobe oo nin ogaadeen uu haysana kama hadlin laakiin inaadeerow dad soomaaliyeed baa meesha ku dhibaataysan shalay waxa weeye dad baa la laayay haddana waxaa kismaayo tuulowdho lagu laayay haddana waxaa lala soo fadhiistay laba reer baa islaayay ma ahan magaalada waxa ka socda kismaayo waxaan ku dhihi lahaa bal nio intaa taleefon u dirtay ama qof joogaa bal warayso
oo wax way xaq u weydiiyey dadka hadda haysta wareysanina dadka kale ee masaakiinta ilaa awood sheeganay wax ka weydiiyey taas aan ku dhigay aan kugu laabtay arintan hadda aad tiri awoodaha waa in hal leel la soo keenaa awoodahan baahsan oo dowlad goboleedyada ku jira saas oo marihin anigu waxaa iri dalkan hadday nimanka xataa ka tegayaan oo ka baxayaan ha nooga tagaan meel dadkan gumaysiga iyo rafaadka iyo baaba iyo dhibaatada nagu hayay meel looga soo wada jeestaa wa tagaan ciddii dambe u timaadana waxa meeshii wax ka sii wada anigu taasaan aaminsanmarka macnaha waxaa rabtaa awooddii dalka in macnaha hadda baahsan oo dowlad goboleedyada taala in laisaga soo ururiyo oo dowladda dhexe gacanteeda lasoo wada geliyo saasaad qabtaa dowladda dhexe maxay dowlad ka tahay braadar haddaan wax warkaan ku raacmaa saasaad rabtaa soo horta waddankan 30 sano waa laislaayay waa laisbaabiyey waxa qabiil kasta waa hubaysan yahay iyadoo uu hubaysan yahay haddana lasii hubaynaya maal gaalkacyo hadda ka hor markii farmaajo la dooranayay bacaad baa horyaalay labada xad waxawey galmudug iyo marka loo fiiriyo puntland hadda isla dhashay ahaayeen maalinkii farmaajo la doortay farxad bay la qaadeen waa ognahay oo siyaasad ahaan waa la soconaa gaas iyo ninki la yidhaha xaaf inay telefon ku wada hadli jireen oo dhihi jireen waxa weeye bisha cas yahay adihiiba maanta laylah yahay ani waxa dhagxan igu soo tortoor oo meesha laga dhex faa'iideysanaya inay ada yimaadaan dagaalka la dhex galo lacag laga helo wax noocaasoo kale inaad dalka lagu dhaqaa waa ogtahay waa nin caqli leh oo maskax laataa iyo siyaasiya xaqiiqo jirta wey wa xaqiiqo jirta wey oo loo baahay in la ogaado wey mafahm dadka soomaali annaga u sheegayna u waadixinayn taleefonay ku wada hadlaan waa ku wada heshiiyaan maamul goboleedyo dhan ba asxaab islaah ilaa hadday iswacaan kuwii xeelka ka degay iyo kuwa hadda haayo ilaa hadday waxay shiraan oo wada hadlaan oo yidhaahdaan see wax ku arrimaheena kusoo ceshanaa see dalkii lagu soo celiyaa sidoo qore logu soo celiya waxa lala dhici jiray wadanka marka arinka arin jiro xaqiiqa o mafahm dadkan waa la isku diraa waa laga dhex faa'iideystaa waxa dadka galmow dogan iyo burta dadka degan waa dad isdhalay oo walaala awey marka in bacaad loo kala dhigo la yidhaahdo cadowba isku tihin ma taasaa rabta adiga mas-uul in dalkani saas uu gebigiisa uu noqdo oo la kala jarjaro mayo laakiin anigu waxaan taageersanahay maamul goboleedyada hal sabab aan u taageersanay sababtan u taageersanaya waxa waaye diyaaraddii ay ku sawirnayd calinka buluugga ahaa oo awoyaasheen iyo ayayaasheen ay u dhinteen ayaa magaalada soomaaliyeed lagu burburiyey askartii calankooda calanka soomaaliyeed meeshaas uu ku qoran yahay ayaa ceelal gubay oo hooyooyin soomaaliyeed kufsaday waxaa dowlad goboleedan loo dhistay waxay tahay waxa waaye in macnaha maaragtay awoodihii aysan hal meel intay ku ururto aan dadka lagu burburin cidda marka raadinaysa maanta inay awoodihii hal meel ku burburiso heshiisna aan ogolayn soo lama oran karo waa cid doonaysa wixii waddankaanu shalay laga dararay oo jabhaduhu laga galay cid taageeraysa oo wadata way soo lama oran karo okay wax yaraan kuu sheegaya marka wiilka intuu kasoo baxo galmudug kasoo baxa garowa taga ee laleeyahay meeshaan waa dhalanay ka dhaqo masaa saabtaa in nolosheena aan ku noolaano la yidhahdo waxway deegaankan umaada dhalan iyo anigu markaa cadaalo aada la yidhahdo umaada dhalan jubbaland la yidhahdo umaada dhalan dee maamulka baraadar waa sidaa ee qabiilka aad leedahay waxway meeshooda kala jooga baawar maaha dadkaanan fahmin nidaamka federaalka maraykanka hadda aniga maraykankan ku noolaa anaga saa uguma dhaqana dee aniga waxaan joogaa dal states dal state sidaan joogaa haddana maanta waa kasoo guuri karaa gobolkan duna ood guuri karaa ama state kara ma digi karaa waa qof ila hadlaya male inaan soo diga xataa lama oga laakiin soomaaliya saas ma aha haddaa kismaay ka degta maanta waa lagu ogaanaya waxa loo yahay xagaa ka timi deegaankaa ka timi sheeg magaalo lagugu sii deyn maayo garowe gaariga ka degay kasoo baxa galmudug waa in 3-4 checkpoint lagu baaray intuusa garowa degin adiga lagu ogaado lagu yidhahda niyo adiga baraadar yaa u socotaa oo puntland ugu socotaa hebel waa inaad qof sheegtaa reerkaasa amaanka keenaysa lakiin middaan ah muwaadinka soomaaliga ah deegaan walba oo waddanka ka tirsan inuu ku noolaan karo waxna soo dooran kara isagana lasoo dooran karo taasi ma aha dibaladkiidma mid saacaddan la joogaan ku dhaqan karnaa nidaamka lakiin hadda ku dhaqana anagu wuxuu yahay qabiil oo u dhashay ee lagu shaqaysta hadda nidaam federaal maa nidaamka inaad irado waxaa taagan tahayba adiga hadda waxaa taagan tahay macnaha taada markaan ku raaco niyo dadki waa laislaayay hadda cid aaminaysa male meel haddii wixii laysugu geeyo waxaa dhacaysa in madaxweynaha yimaado ama kan hadda uu ku tagrifalo dad intuu isaga duulo uu iska laayay adduunkaanba ka yeelayn bataas somalilan oo hadda dhisan oo maamulkaas jubbaland hadda waxa wey laguma dhaco laakiin system kale in loo maro dowladda bu'aale la geeyo halkaas okay gada haddii maanta waa kuu sheegayaa gada haddii maanta soo dhammaata hawshaa soo afjarmato oo lasii gudbo gobolkan jubbada dhexe
waxa weey maanta Axmed Madobe 12 sano hadda ugu sii dar inta 18 sano hadda ku sii dar inta ugu sii dar waxa weey ila hadda ma tagin haday dawladda xoreyso oo meeshii wax weey nidaam dawladeed ay ka shaqeyso bise waragtay maxumaan ba waragtay dadkan wala iska haystay baad laga qaaday oo shabaab iska haystaan oo ku haystaan anta yarsanahay heshiiskii 2017kii oo ahaa dawlad goboleedyada iyo dawladda federaalka ayan ciidan garan la dhiso in dadka la isku qalbi xaaro hadii ninkan uu hadda maareeyo wax ka saxta 4 sano kale la iska sugo waxaan la hagaajin laakiin qaabkan maxamed abdullahi farmaajo wax u wado waa run nidaamkan ah u dhashay iyo kala qoqobnaanta nidaam sax ma laakiin qaabka looga guuraya waxay tahay waa inay soo noqon qaab dibkii hore oo shalay laga soo cararay lagu laabanay aniga halmidan dowladda ugu baaqi lahaa dowladdana waxaan ugu baaqi lahaa maskaxdeeda markii aan la kaashado in waxa weeye dowladdu ay si naxariis leh oo waxa weeye wanaagsan oo qadarin ay ku jirto maadaama maamulada tani ay yahayen wax hore usoo jiray oo soo shaqeeyey oo dalka waxa weeye wax ka soo qabteeyeen oo deegaanada ay joogaan waxa weeye xoogaa laga dareemi kara inay dowladnimo leedahay in si hoose dowladda ayla dhaqanto ay u ixtiraanto dadka deegaanka degan iyo maamulkaas hadhowna waxa weeye hal meel cudud la isugu geeyo anu taasi aaminsan laakiin anu ma aaminsana cadaada laga xigaa waxa weeye ku laabo meesha ka timi ama garwaal waxa weeye ka noqo oo waxa daa meeshaadi waxa la isbaarbaaro ceeb iyo faxsharay nagu tahay adduunka ma dhacdo halka nin maraykanka waxa weye qofku wuxuu yidhaahdaa ayma american buu yidhahdaa ma yidhaahdo reer galmudug baana ma dhaho ama gaalkacyanka ama kismaayanka ma yiraahdo marka mas-uul waa ku salaamaya aniga ahaanteeda aniga fikraddeeda waxa waa taageersana shaqsi ahaanteeda aad baan u taageersanaa hawsha socota cidlii la dulmayana waa kasoo horjeeda intaasaan lehay wixii dulma kasoo horjeeda gaarta lafta intaasaan maanta kusoo gabagabaynaynaa aniga maaragtay lakiin maayo ala seydi ayay tahay inaan meel u kalho mar walbuna waa ka shalayaa saacadahana kale markii la dhaafa duusan nalkayga dansanayn khari ba iskuoginahay insha allah doolahaasi howlahaas waa sii wada doonaa meel walbaa joogtaan waxaan idinku dhaafay asalaamu calaykum waraxmatulah barakatu hana xasuusta qofkii minnesota jooga twin cityska jooga oo dib labadkiid maayo farmasiste lisenka haystaa la soo xiriir telefonka meeshaas ku qoran yahay inaan kusoo qoran jeclahay intiini maanta maaragtay dibalkiidna ii hambalyeysay wiilkaas kusoo kordhay reerkeygana boqolkiiba boqol waa idinkaga mahadcelinaya wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaad halkaad ka dhegeysanaysaan waa idaacadda codka heegan shacab waxaa kaleto dawlkiinu nagala socon kartaan samatalis xayre adeer halkaasoon ka akhrino arrimaha siyaasadda iyo arrimaha tafsiirka iyo diinta iyo arrimo kaleo fara badan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu